waxaan wafdi ballaaran oo ka socda jamhuuriyadda Suudaan ayaan ku qabilnay halkan oo hor socdo wasiirka gaadiidka waxaan ka wada hadlay sidii iska kaashan lahaa horumarka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo cirka iyo xitaa mustaqbalka dhow in shiimaan deferka ka baxay Jabuuti aad isaga tagay oo sii socda ilaa Suudaan ilaa Khartuum oo deja mashruuci ay hirgeliyeen oo ay heleen maalgelintii inay heleen dhinaca Suudaan iyo Ethiopia marka wasiil isku xiri lahaa gaadiidka iyo baahimo shirka labada dal ayaan ka wada hadlay